shirkan oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta dawladda hoose iyo sidoo kale kuwa degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo daarana baraarujinta maalinta qaran ee 18-ka miyowfood ay nagu soo haysa ayaa waxa halkaasii ka hadlay maayarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko isagoona bulshada ugu baaqay u diyaar garowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May iyo sidoo kale kor u qaadida bilicda caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxana maayarka hadaladiisi kamid ahaa mas'uuliyiinta dawladda hoose waxyaabahaan isla qaadanay waxa ka uu ka ah in dib loo xoojiyo dibna loo dhaqaajiyo ololihii nadaafadda kaasoo socon doona oo shirkadaha iyo dawladda hoose iska gacan kaashan doonaan in munaasabadii ID May oo inagu soo foolleh dhammaan shacbigu siday uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago iyadoo lagu qaban doono munaasabadda xilligeedii ID May su-aalo badan bay dadkuna soo weydiinayaan su-aalaha waxa weeye bishan waxaa la qabanayaa waqtigeedii caadiga ahaa maalintii ID May dee iyadoo kabadaana 12 kabadaana ku beegmasa ayaan filayaa in la wacyigeliyo ummadda laguna wacyigeliyo xeerka baarlamaanku ansixiyey guutida soo maray madaxweynuhuna saxeexay ee xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka xaraintii xoolaha in la sii xoojiyo degmo kasta iyo waaxda arrimaha bulshada u qaabilsanaa ay ka shaqaysa hawsha qofkii xoolihiisa xoolaha magaalada iskaga soo daayaana isaga ay u dhibaato tahay khaasatan geel iyo loo yaadhiba waa guud ahaan cid kasta loogu dulqaadan maayo saddexda nooc mid u yahayba xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv hargeysa